hey adkasta ay maanta ka bilaabatay xisaab aan loola jooga waa inay waxa ay samaynaysaa ay tuso istaabtay naqdaan anaga ma doonayno wax dhexda ka baxma doonayno mana ogolaa karnaa arintaas mana nool xil saarin waxaan rabnaa hay-aduhu waxa ay sheegayaan waxa cilmibaarisaa noo socoto shaqadaas waa noo bilaabatay laakiin inaan hel waxaan joognaa maanta isbitaalka dhimarka ee doctor xabeeb runtii oo dhib badan uu ka jiray cunna yari ay ka jirtay dad dhimarka la oo rafaasana ay joogeen waxaan ilaahay ka rajaynayaa dadkaasi dhimarka la ilaahay dhimarkooda usoo celsho waxaan u mahadcelinayaa doctorka iyo guddoomiyaha bulshada gobolka banaadir oo runtii isu xil qaama dadkan inay mataqaanaa wax u qabtaan runtii waxay ahayd mar hore inaynu soo gaarno laakiin waa idinka soo daahnay ka raalli ahaada runtii prime ministerka runtii prime ministerka soomaaliya mudane xamse cabdi barre ayaa idin ogaaday kadib oo warkiina helay kadib markuu idin ogaadane aniga ayuu amar isoo siiyey inaan idin soo gaaro sidaasaana idinku soo gaaray waxaan rabaa inaad ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisaba aad u ducaysaan una mahad celisaan runtii wuxuu isku dayayaa inuu wax kasta ogaado oo meel kasta ogaado oo guri kasta ogaado iyadoo dalkao dhan ay abaartu ka jirto oo rafaadku ka jiro haddana ma hilmaamin inay jiraan dad dhimarka la oo xaafadda dhinac ka joogo ma hilmaamin aad iyo aad uunu mahadsan yahay amarkaasna anigu waa qaatay waana keenay waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaan idiin keenay 262 kartoon oo runtii raashin isku jira ku jiro oo walaalahayna imaaraadka ay noogu talagaleen kartoon kastaaba waxaa loogu talagalay hal faamili inuu mataqaanaa xowa isticmaalo oon muddo cayiman runtii tii ugu dambaysa naqan maysa ilaahay idinkiis waana mataqaanaa xow ahay laydin soo gaari doonaa shaqada aad haysaanna aad iyo aadan ugu mahadsan tihiin waxaan rabaa 3 qaybood runtii inaan halkan kala hadlo qaybta koowaad waxay tahay raashinka gobollada gaarayo hadda raashinaa raran oo u socdo degmada cadale iyo nawaaxigeeda raashimo kalentood waxaan rabnaa inaan gaarsiino insha allah biri ka bilaabataba gobollada sida gedo waxaan rabnaa guddoomiyaasha degmooyinka iyo kuwa gobollada inay sidii doctor xabeeb dadka hortooda uu qaybiyaan raashinka annaguna waa ilaashanaynaa haddaan hay-addiina ra-iisul wasaaraha soomaaliyana waa ilaashanayaa madaxweynuhuna waa ilaashanayaa ilaahii weynaayo ku abuurana waa ilaashanayaa raashinka dadka loogu talagalay waxaan rabnaa inuu sidooda u gaaro oo ay nagala shaqeeyaan dadka ku shaqada leh arrintaas aad iyo aadaan ugu codsanaynaa qaybta labaad waxay tahay hay-adaha iyo NGO-yada shaqaynayo meel kasta oon tagnay markay nala kulmaan waxay leeyihiin waxbaan haynaa waxbaan qaybinaa lacagaan bixinaa meel kastoon tagnay kuma arag waxa ay sheegayaan markaan fiirina baahidayna iyo waxay qaybiyaan waaba iscelin kartaaba laakiin ma arkin waxaan tagnay kaamamkii waxaan tagnay meel kasta ah ma arag wax ay qaybiyeen oo macnale ma arag sidaa darteed waxaan rabnaa hay-aduhu annaga dowladda soomaaliya waxay noo wakiilatay inaan gargaarka ilaalino ka warhayno meelaha loogu talagalnay inuu gaaro aan la socono hay-ad kasta ay maanta ka bilaabatay xisaabaa loola joogaa waa inay waxa ay samaynaysaa ay tuso istaabtay naqdaan annaga ma doonayno wax dhexda ka baxma doonayno mana ogolaan karna arrintaas mana nool xil saarin waxaan rabnaa hay-aduhu waxa ay sheegayaan waxa cilmibaarisaa noo socoto shaqadaas waa noo bilaabatay laakiin inaan helnaan u baahanno waxaan rabaa Good.
waxaan rabaa ugu dambeyn waxaan rabaa annaga hay'addu kaliya ka jawaabi mayso baahida hadda jirtana waa ka shaqaynaysaa fiyuujarka iyo sidii waxaan looga bixi lahayna qorsheheedaan wadnaa dowladda walaalaha aan nahay wafdiyaan dirnay dowladda walaalaha aan nahay ee kuweyt waxay ku yaboohday oo aana soo gaartay inay ballan qaaday inay 150 ceel ay dhisayso arrintaasi 150 ceel waxaan rabnaa haddii ilaahay yiraahdo insha allah waxaan rabnaa ceelashaasi haddii ilaahay yiraahdo maadaama ay halkan ay ka mid tahay meelaha biyaha u baahan hal ceeloo ka mid a ceelashaas waa la keenaa insha allah waxaan rabnaa haddii ilaahay yiraahdo inaan webigii oo dalka soomaaliya marna biyaa dilayo marna biyaa ka maqan dhibaatada ugu daranoon haysataa intaas waay inaa webiga biyihii keligii faw oo turkidu ay ballan qaaday iyadana aan dabagalno oo arrintaasi faw meelihii biyaha lagu keydi jira aan samayno insha allahu tacaala hay-adduna waa ku howlantaa haddii ilaahay yiraahdo waxaan rabaa raashinkan inaan ku wareejiyo guddoomiyaha badbaadada bulshada gobolka banaadir si uu asaguna ula sii wadaago doctor xabeeb oo isa joogaan aad iyo aad u mahadsan tahay ku soo dhowo guddoomiye